Ooh la la re. maxaad kala socotaa qisada jacaylka ee Lil Balil iyo gabadhan cusub ee cadaanka ah? Ma ogtahay in King CK ka caawiyay Lil Balil sidii gabadhan uu ku heli lahaa? Goormee ayuu arooskoodu dhacayaa? Aawise xaaskiisii hore Lil Balil ee Zaynab iyo cunugiisii uu jeclaa? Oh baba noqday baba noqday baba baba oh baba noqday baba noqday baba noqday baba noqday baba oh baba noqday amusabe. balse marka hore fadlan daawad haddii aad nagu cusub tahay channelkeena Barbaaris Media calaamada gambeelka ah furo, subscribe saaro, sidoo kale videoga like saar. waad mahadsantahay. Salaad Maxamed Cali oo ku magac dheer Lil Balil waxa uu fanka ku soo biiray sanadii 2012 wuxuuna ku soo caanbaxay hees soo baxday sanadii 2012 bishii Agosto taa oo magaceedu ahaa She Calls Me. She calls me Lil Balil بحجم Scandinavia. Every time I toss my face I push my voice that's my mind, that's my mind. kadib 3 sano oo fankiisu si xawaare leh ku socday sanadii 2015 waxay isguursadeen xaaskiisa Zaynab. waxa uu sheegay isla markiiba guud ahaanba inuu iska dhaafay muusig iyo wax fan la xiriira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Anigoo Lil Balil magacayga dhabtaan oo yahay Salaad Maxamed Cali kuna magac dheer Lil Balil. adduun weynaha dhan iyo inta ku hadasha af Soomaali waxa ogeysiinayaa music oo dhan iyo fan oo dhan inaan iska dhaafay. waxaan noqday nin family leh oo waan guursaday alxamdulillah rabbil alamin sida adduunka dhan ay wada og yahay. waxaan rabaa hadda kadib inaan usoo jeesto familkeyga iyo nolosheeda kale iyo sida familkeyga mustaqbalkiisa aan kusoo dhisa lahaa. 3 sano kadib ayuu Lil Balil fanka ku soo laabtay waxa uu soo qaaday hees shaki weyn dhalisay taa oo magaceedu ahaa Safar. أنا جيدا قارت كله مسنجي فصارت كله إن تلو فرحت وله بطريقة حيرا أو ببي واسو سقطة سفر بانكو صديرا صورة دغينا نركو هيا سيرا قصو مارا سفر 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 بانكو. su'aalaha inta badan dadku isweydiinayaan ayaa u badnaay waa maxay sababta ku soo celisay fanka Lil Balil? waayo qofka oo u qaaday heesta Safar maadaama xaaskiisii ay wadanka gudihiisa isla joogeen? balse jawaabta dhabta ee su'aalahan ayaa ah in Lil Balil oo heestan u qaaday xaaskiisa cusub ee hadda la nool yahay ee Lafia Nakatura. waxa isla markaa isweydiinaysaa waa maxay sababta ku kaliftay Lil Balil in uu gabar cadaan ah guursado asagoo oo haysta gabar Soomaali ah oo waliba cunug u haysa. ragga Soomaaliyeed waxa lagu xantaa in intooda badan ay dumarka lacag ku raacaan balse Lil Balil hore ayuu hees uga qaaday oo uu leeyahay qalbigeyga mani mani jeebkayga mani mani maskaxdayda mani mani caqligayga mani mani jeebkayga mani masi mani mani nakasana mani mani heta si mani mani kufa mani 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 waxaan wata mani mani jeebkayga mani mani maskaxdayda mani mani. su'aasha kale ugu badan ee dadku isweydiinayaan ayaa ah sidee isku barteen Lil Balil iyo gabadhan cadaanka ah? haddaba aniga ayaa ku faahfaahinayay si fiican u dhageyso. Lafia Nakatura oo u dhalatay wadanka Austria iyo Lil Balil waxay iska barteen barta caanka ee baraha bulshada ee dhalinyaradu aad ku isticmaalaan ee loo yaqaano Instagram-ka maadaama Lil Balil luqadda Soomaaliga ay u dheerayd inuu ku hadlo luqadda Englishka sidoo kale gabadha Lafia ay ku hadlaysay luqadda Austria oo wadanka u dhalata ah iyo luqadda Englishka. wada sheekaysi dheer kadib Lil iyo Lafia Nakatura way isfahmeen maadaama ay ku wada sheekaysan jireen luqadda Englishka oo labadooduba ay taf ku ahaayeen. balse dhibaatada ugu badan oo soo wajahaysa ayaa waxay ahayd inay kala joogaan laba wadan oo aad u kala fog haddana aysan suurtagal ahayn in mid kale u yimaado maadaama Lil Balil uusan haysan baasaboor oo ku tago wadanka Austria sidoo kale gabadhaas aysan suurtagal ahayn inay Afrika timaado. balse Lil Balil wuxuu go'aan ku qaatay inuu Lafia u tago meesha doonto kala dhacdo ama sircow doonaha u maray. Lil Balil asoo iska jooga magaalada Nairobi ayaa maalmaha kamid ah waxa loo sheegay inuu magaalada joogo King CK oo ah YouTuber caan ah oo magaalada Nairobi u yimid in uu show ku qabsado balse uusan markaas haysan cid garab ku siisa maadaama uusan ahayn
CK fanaan laakiin uu ahaa kaliya YouTuber sida uu doonayana ahayd inuu show qabsado. Lil Balil waxa uu u tagay CK waxa uu u sheegay inuu ka caawinayo inuu qabsado show maadaama uu yahay nin fanaan ah wadankaana jooga sharcina kale sidoo kalena uu ka rabay inuu ka caawiyo asaguna wadankiisa maadaama jacaylkiisu ay jirtay wadanka Austria. Lil Balil King CK wuxuu u sameeyay wax kasta oo uu jeclaay waxa uu garab weyn ku siiyay inuu qabsado show aad iyo aad u qurux badan. laakiin CK isla markii show u dhamaaday wuxuu si degdeg ugu laabtay wadanka Austria oo uu dhalasho ka haystay halkaana uu deganay. Lil Balil markii uu CK laabtay waxa uu sheegay in uu jecel yahay gabar wadankaas joogta waxa uu ka codsaday inuu ka caawiyo qaabkii ay isku heli lahaayeen asaga iyo gabadhaas. King CK maadaama uu ahaa nin amaal lagu lahaay waxa uu go'aansaday inuu saaxiibkiisa caawiyo oona falankeeda qabto si uu ku keeni lahaay wadanka Austria. CK wuu soo laabtay waxa uu yimid Kenya waxa ayna ka wada sheekaysteen qaabka ugu fudud lagu wadi karo Lil Balil oo lagu geey karo qurbaha gaar ahaan Austria. waxay isla dajiyeen inuu jaaliyada Europe uu uga dhameeyo in uu Lil Balil halkan yimaado oo uu showyo ku qabsado si uu aakhirka u aado Austria. King CK way u fududaatay inuu wada Lil Balil oo qurbaha geeyo waxa aana mar qura la wada ogaaday in Lil Balil oo ka baxay Nairobi oo CK raacay iyadoo aysan jirin faahfaahin hore oo sii bixiyay oo ah inuu aadi doono Europe. isla markii uu Europe tagay waxa uu sheegay in uu qabsan doono showyo kuwa oo ay ka wada tumi doonaan asaga iyo King CK. waa la qabtay showyada intoodii badnaay oo dhowr wadan ay kasoo kala qabsadeen walow markii dambe oo CK soo aaday xagga iyo Malaysia Lil Balilna oo iska sii wata showyadiisa oo showga ugu dambeeyay uu kusoo qabsay wadanka Germany. adiga aakhirkii waxa uu kusoo laabtay Lil Balil wadanka Austria oo ay joogto jacaylkiisii oo waqtiga dheer sugayay oo uu dhibka badan u soo maray la kulankeeda. isla markii waxa la arkay social media gaar ahaan barta TikTok asagoo oo soo dhigaya sawiraanta iyo fiidiyoyo oo la duubayo xaaskiisa cusub u dhalatay wadanka Austria oo diinteeda aniga hadda aan caday karin oo dadka qaar inta badan dadku waxay dhahayaan waa qof islaam ah oo muslim ah laakiin aniga ma caday karo sababtoo ah waxaan arkay Lil Balil asagoo oo faatixada u meerinaya xaaskiisa. marka in islaam tahay in kala aniga runta ma sheegi karo waayo dadka islaamka ah waa salaada waa tukadaan waana ay yaqaanaan faatixada iyo ugu yaraan qofku inta uu salaada ku tukan karo. Baby, Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Alhamdulillah. Rabbil Alamin. Rabbil Alamin. Ar-Rahmani Ar-Rahmani. Rahim. Rahim. Maliki Yawmiddin. Maliki Maliki. Yawmiddin. Yawmiddin. Masha Allah. I love you. I love you. si kastaba ha ahaatee waxaa la filayaa Lil Balil inuu dhigto arooskii qarniga maadaama xaaskiisan cusub ay ka dhalatay qoys lacag leh. lama hubo xaaskiisii hore inay kala tageen Lil Balil ciddii sheegta inay kala tageen ama soo mala awaashana waa qof dambawday sababtoo ah ma jirto meel Lil Balil ku cadeeyay inay kala tageen xaaskiisii hore. intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii guud ahaan. fadlan daawadi haddii aad ku cusub tahay channelkeena Barbaaris Media subscribe saaro calaamada gambeelka aan furo sidoo kale videogan like saaro sidoo kale qaybta hoose ee commentiga waa kusoo dhiibi kartaa fikirkaaga ku aadan barnaamijkan sidoo kale wixii talo iyo tusaale ah waad la wadaagi kartaa. waad mahadsantihiin dhammaan daawadayaasheena Barbaaris Media. Ooh la la de. caawa dumashadin cambuule iyo caano ee ku casheene sharciga ka yaala habeenka ku xigana waxa waaye soor iyo caanaa la siinaya kadibna muufaa la siinaya islid macsaro saas waaye welcome to family dhaha